dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay inay soo afjartay weerarkii goosanka shabaab ay shalay galinkii dambe ay ku qaadeen hoteelka Makkah al-Mukarrama ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxyiddiin Macallin Cabdulle MMC. Weerarka hoteel Makkah al-Mukarrama oo dhacay shalay galinkii dambe waxa uu ka dambeeyay kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay lagu qarxiyay albaabka dambe ee hoteelka. Intaasi kadibna rag ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen hoteelkaasi. Xubna wasiiraha oo maanta booqday hoteelka kormeerna ku sameynaya qasaaraha ka dhashay weerarka waxaa ka mid ahaa wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo sheegay in weerarkaasi ay fuliyeen ku dhawaad 6 ruux oo Al-Shabaab ka tirsanaa, balse qasaarihii dhalan lahaa ciidamada ammaanku ay yareeyeen. Kooxaha oo ka koobnaa 5-6 qof waxay baabuur laga soo buuxiyay waxyaalaha qarxa ku qarxiyeen iridda hoteelka. Baabuur kalena wuxuu keenay ciidan kale oo ku hubaysan hub culus iyo bambooyin iyo tooriyo. Waxay ugu tala galeen inay hoteelka dadka jooga ku qabsadaan, dabadeedna sidii ka dhacday Westgate maalma haystaan marba mid gayracaan. Inkasta oo Alqaacidada madadiidka ahi wuxuu ku hubaysnaa bambooyin, qoryo iyo tooriyo. Ciidamada geesiyaasha qaranku ma siin wax fursada oo awood ugu helaan inay dadka intay ururiyaan oo heer isugu geeyaan ay marba mid gowracaan oo waxfurasho u qabsadaan. Fursad ma helin. Ciidamada qaranka geesiyaasha oo ag joogay ayaa fursadda u diiday. Waxaa lagu xanibay qolal ka mid a hoteelka ayaa lagu xanibay. Waxaa la badbaadiyey 100 qof, 100 in ka badan oo isugu jira dhakhaatiir. Waxaa ka socday hoteelka shir dhakhaatiir. Weerarkaasi waxaa ku dhintay 14 ruux oo ay ku jireen safiirkii dawladda u fadhiyay Switzerland iyo haweeney ka tirsanayd Bankiga Adduunka la taliyana ka ahayd wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, sida uu mar kale sheegay wasiir Maareeye. Dadkii dhintay Allah u naxariisto, eheladii dadkii dhimatay Allah sabriyey inaa ka siiyo, dawladda Allah sabriyey inaa ka siiyo, ambaasatarkii naga dhintay, gabadhii World Bank ee u shaqaynaysay iyo dhammaan intii dhimatay Allah u naxariisto. Naxariista Jannada Allah ka waarabi waa mujaahidiin. Ciidamada ku dhintay dagaalka mujaahidiin wey waxay badbaadiyeen nafta intaas oo qof. Qofkan wuxuu doonayaa inuu gooyo naf kasta oo socota. Dhinaca kale, maamulaha hoteelka Makkah al-Mukarrama Guri Xaaji Xasan oo warbaahinta kula hadlay gudaha hoteelka ayaa mas-uuliyadda adkeyn la'aanta amniga ku eedeeyay dowladda Soomaaliya, maadaama sida uu sheegay loo diiday adkeynta ammaanka hoteelkiisa. Tan 4 jeer isoo weeraray waxaan isku weeraray majirto. Waxaan sidoo kale darada adoo og waxay kugu dhacayeen markii aad shaqtay una shaqeyn waayay waxaad waxaan baxnaan la wada aniga baa ku shaqay sidii aad dhacay. Waxaan ogaaday in shir 4 jiri doono. Waxaan isku dayay inaan dhigto difaac baraka inaan dhigto degmadii ujeedada taa ka lahaato hoteelada ku yaal xabar oo dhan isbaarada u yaalla hoteelkeyga hoteel baa ugu aadu kamid yahay haddana isbaarada ku dhigto laydiin aniga wadan ba xeer rabin zigzag inaan sameyn rabin ujeedada aan lahaa waa la ii diiday. Waxaan isku dayay inaan gobolka u gudbo. Gobolka markaan u gudbay haddana guddoomiyaha degmada gobolka uga dambeeyay soo diiday oo guddoomiyaha gobolka u sheegay in waxaan sheegay wax ka jirin loo baahnayn. Waa markii 4-aad oo lasoo weeraro hoteelka Makkah al-Mukarrama ee magaalada Muqdisho, waxna weerarkan uu noqonayaa kii ugu khasaaraha badnaa tan iyo markii weerarada ay bilowdeen. Waxaa jira dhaawacyo fara badan oo lageeyay isbitaallada waaweyn ee magaalada Muqdisho iyadoo xaaladooda caafimaad lagu baxnaaninayo. Muxyiddiin Macallin Cabdulle, Soomaali Journal, magaalada Muqdisho.